وقاميها مامول كيسا سيخة تمع عبد القادر أو علي فردية أيا حالي سوى كهال ليا مدال مقدشة لقوة يديسو على كل الدوان وكساب سن هنانك ديغانة دي اساسي إيا مامول كيسا وعوسي واضح أوغاها اللي سامعين تسياسة الدرسيدو أي كل يهين مامول كيسا عردنكا عرقتدا دادك ديغانكو أي قبان يوحا لغا ييليو إن بيشي سوى أي كسي مدهة تبون تلان يين كلا لما قوضا بادن وحايا هايانكو وسوين مانك اللوغو هاي مركلة تشوغو gudaha siyaasadda mandiqada Puntland oo ay xildhibaanada deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn laga soo doorto saameyn baan ku leeyihiin Firdiye waxa uu sheegay inay gaareen dadka deegaanka go'aan cad u ah inaysan qayb ka ahayn doorashooyinka Puntland hadii ay noqdaan qof iyo cod iyo hadii kalaba wuxuuna ku seebeyay in ismadii qoray jiray xildhibaanadu ay xilli hore go'aankaas qaateen waa isla qiraan in loo tashado aayaha deegaankooda warbixintan waxaynu ku eegaynaa toddoba qodob oo ay hadalkeedinta fardhiya si baan saameyn ugu yeelanayso iyo meesha si khaatumo oo maraysa imtixaankii ugu adka madantooda ayay eegi doonaan mise dana kale ayay tixgelin siin doonaan kow hoggaamiyaha si khaatumo hadalkiisa ma keligiis ayaa qaba mise waa go'aan lagu midaysan yahay tani waa isdultaagga ugu horreeya ee qodobada kale ay dabagal u noqon doonaan marka dib xusuusta loo celiyo lixdii Febraayo ee sanadkan ismada Sool Sanaag iyo Cayn iyo guddi 33 xubnooda oo loo saaray inay go'aamiyaan masiirka dadka deegaanka waxay soo jeedinaysan ka mid ahayn maamulada Puntland iyo Soomaaliland way toos u hoostagaan dawladda federaaliga ah ee Soomaaliya qodobkaasi soo saaridiisa waxa ka dhashay dagaal qaatay 8 bilood oo dhinaca kasta ay ugu burburtay laascanood dadka deegaanka ay ku waayeen boqolaal qof oo muhiim aha iyo dhaawacyada in ka badan 2000 oo ruux oo wali isbitaalada yaala yoolka loo dagaalamay ayaan ahayn la hirgeliyo aragtida iyo rabitaanka dadka deegaanku ay doonayeen muddada dheer dad badan waxay qabaan in Soomaaliland ay ka dagaalantay subaxdaas inay go'aamada soo shacab baxaan taasna ay ahayd jidkii ugu adkaa ee caqabadaha ahaa ee qodobada hor yaalay waddada labaad ee hadda furan ay tahay mid ah in SSC qaatuma cadeysaan aragtidooda ah inaysan maamuladu ku muransanaa 20-kii sano ee la soo dhaafay aysan mar kale labadooda u kala xirnaan siyaasinta joogta Hargeysa iyo Garoowe ay ku kala duwan yihiin dhalashada iyo xigtada ay kala joogaan laakiin aragtiyaha siyaasadda aysan ahayn mid ay wadaan tii dadka deegaanka go'aamada ismada ka soo baxay xilligaas dhammaan siyaasinta Puntland iyo madaxda maamulkaasba waa soo dhaweeyeen waxayna sheegeen inay doonayaan aragti kasta iyo rabitaanka bulshada deegaanada ee si khaatumo inay meel mar noqoto taas waxaa la aaminsan yahay in xataa kooxaha diidana qodobkan ay ku khasbanaadeen in ismoodsiyaan laakiin dhabta ayaa hadda loo dhawaaday labo siyaasiyiinta SSC ee la dhacsan aragtida Puntland oo wadna xanuun la kulmay ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho shaki ma leh in siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaanadan hadalkan ay u arkeen mid degdeg badan ka muuqdo xilligiisa aan la gaarin ayna ahayd in go'aan midaysan lagu gaaro qaarkood waxay dhayal ama ciyaar u arkayeen in go'aamadii 6 Febraayo ee dhibaatada baaxad leh u soo gaartay bulshada ay fuli karaan gaar ahaan marka laga hadlayo qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid ahaayeen dhismaha maamulkan ku meel gaarka oo 2 sano haysta iyo aragtiyaha siyaasadda ee dibadda ka yimid in laga dhex saaro dadka deegaanka dhaylan media waxay ogaateen arrintan ay si baan uga naxeen xildhibaano musharaxiin xildhoon ah oo ka soo jeeda deegaanada SSC oo guuldareenaya doorashada Puntland inay saameyn ku yeeshaan taas waa suurtagal tahay inay ka dhashaan warka sheegaya in dhankooda caddeeyaan mowqif lid ku noqon kara hadalka maamulka la doortay haddii ay qaataan jidka inay hadlaan oo beeniyaan aragtida laascaana taala waa fashil siyaasadeed oo laba goorba ku dhacay waa tan koobaad bulshada SSC hadda waxa ay gaareen marxalad aan laga celin karin inay maamul noqdaan haddii ay taas ka hor yimaadaan waa ku jabayaan siyaasadda mana kala duwanaanayaan iyaga iyo xubnaha Hargeysa laga doortayba saddex ismada deegaankan door intee le'eg ku leeyihiin go'aanka diidmada in xildhibaanada Puntland la xulaa inkastoo ay ismada marar badan qabeen badankood in laga baxo siyaasadda laga soo waariday deegaanada kale lana qaato aragti midaysa dadkooda haddana warka cusub lama garanayo dhab ahaan sida ay meel mar uga dhigi karaan cidda u dambeysa ay ka goolo taladu waa dhankooda laakiin waxaa la aaminsan yahay inay door la xal ka yihiin dhammaan aragtiyaha siyaasadeed ee maamulka curdanka hadda ku shaqeynayo kasokow in 6 Febraayo iyo kadibba ismadu aragtidaasi qabeen haddana xilligan waxay isku diyaarinayaan shir ay marti gelinayaan waa isugu yeeran ismada deegaanada Puntland kaasoo dhacaya 15-ka bisha Noveembar ee nagu soo wajahan yoolkiisa weyn waxaan ogaanay in looga hadlayo oo ajanduhu yahay kala gurasho maamul sida ay geelan miidiyo tabisay maalmo ka hor
shirkaasi ka hor waxaa la filayaa inay dhacaan dhowr wareeg siyaasadeed oo saameyn adag yeelan doona. In la bilaabay gaarsiinta ismada deegaanada Puntland casumaadda shirkaas waa u xaqiijiyay Geelan Media xubno ka tirsan golaha sare ee dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo, waxayna sheegay in halkaas ay ka soo bixi doonto aragti mideysan, laakiin waxay qirayaan in rabitaanka dadweynaha deegaanadooda aan laga leexan karin waqtigan. 4. Dareenka shacabka SSC Khaatumo iyo saameynta go'aankan. Marka la cabiro aragtida dadweynaha u badan dhalinyarada iyo dhinacyada saameynta leh oo ay ku jiraan jamaahiirta labadooda noocba, waxaan shaki lahayn inay si buuxda u doonayaan maamul ay leeyihiin oo aan la kala jirin darasyada. Siyaasadoodana iyagu ay jaan gooyaan oo aysan sanooyin dambe u kala dheelman garow, Hargeysa iyo goobo kale, taasna ay u mareen jidkii ugu halista badnaa oo ay kala kulmeen inay waayaan in ka badan 600 oo dhalinyaro caaboona iyo dad waxgalaha si deegaankooda looga saaro Soomaaliland. Waa dareen bulsho oo aan si fudud cidna dib ugu celin karin halka ay hadda dadweynuhu joogaan. Siyaasiinta ismada iyo foolaadkuna waxay ku khasbanaan doonaan waxa ay doonayaan dadkoodu, inay iyana liqaana inay helaan maamul madax bannaan oo miiska wadaxaajoodyada federaaliga qaybtiisa ka qaata, ayay u dagaalameen dhalinyaro badan oo ay weli u heelan yihiin. Sida ay u garab istaagaan cidda meelmarintiisa wadda ayaana noqonaysa jihada iyada laftirkeeda la eegi doono. Dhinac kale oo saameyn adag le waa ciidamada dagaalamay kuwooda ka soo jeeda deegaanka oo si baan arrintan u aaminsanay noqdaan maamul madax bannaan. Haddii jidkaas laga leexdana waxay noqon kartaa halis xoog badan oo saameyn culus yeelanaysa. 5. Puntland saameyn noocee ayaa arrintan ku yeelanaysa. 1998 ilaa maanta beelaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay Puntland ku lahaayeen matalaad xubno siyaasadeed, shaqaale rayid iyo ciidamada noocyadooda kala duwan. Haddii laga dhabeeyo hadalka firiya, dhammaan xubnahaas waa ka baxayaan Puntland. Jaagooyin siyaasadeed, kuwa rayidka iyo dhammaan hanaanka kala gurashada ayay labada dhinac aadayaan. Waa shaqo adag oo saameyn ba'an ku yeelanaysa Puntland hadda ku jirta marxaladda kala guurka. Xaggee Puntland? Xuduuduhu waa halkee? Iyo qodobo badan oo hadda deganaa ayay guurguur iyo jahawareerba ku dhacayaan. Puntland waxa ay u baahanaysaa dib u qaabayn maamul oo xoog badan oo wadata faa'iido iyo khasaaraba. Jahawareer xagga dastuurka iyo cagaha la gelaysa haddii warka ka yimi Sool, Sanaag iyo Cayn uu noqdo mid meelmara, saami qaybsiga ayaa si baan loogu loolamayaa. Kasokow Sool, Sanaag iyo Cayna gudaha beelaha Puntland ku midaysan ayay ka dhacaysaa kala tabashada ugu xoogga badan. Kala gurasho lama maamulna waa caqabad adag oo ay Puntland wajahayso. Mucaaradkii iyo muxaafidka Puntland, inkastoo ay u kala xanuun badan yahay dhawaaqan, haddana midda lahuba waa in xataa haddii lagu khasbo dadka SSC Khaatumo, waxaan ahayn rabitaankooda ay doorashada kalkan ee Puntland ku metelaan xumla layska soo xulay. Waxaan shaki lahayn in hurgumaha ka dhasha uusan sahal u dawoobi doonin. Xubna isimaa oo toddobaad ka hortagay laascaano kana yimid Puntland waxay wadeen casumaada shir la qabto oo ay isugu yimaadaan ismadii beelihii dhistay maamulkaas oo lagu qabto gudaha Puntland. Laakiin dhinaca SSC Khaatumo waxa ay qaateen aragtida inay iyagu gogosha leeyihiin, waysan dhexgelin dhinacyada ku loolamaya siyaasadda deegaanada Puntland. Dani iyo dhinacyada ay kursiga madaxweynenimada isku haystaan labadoodaba uma wanaagsana dhawaaqane, sababtoo ah ku xisaabta ka 17 cod oo ka imaanaya deegaanadan ayaa gelaya xaalad hubantilaana. Haddii ay qortaan xubno aan matalaad lahayn, ismada iyo bulshada deegaanadaasna aan ka imaan kama duwanaan doonaan xubno Hargeysa hadda ku sugan ee Soomaaliland aaminsan. 6. Soomaaliland sida u saameynaysaa. Hargeysa waxay u ahayd habeen ka mid a kuwii ugu adkaa ee soo wajahay in dadka deegaanku caddaystaan inaysan ahayn maamulada jaarka ee ku hardamayay. Taas waxay burisay doodii Soomaaliland ay ahayd Puntland ayaa xuduud qabiil sameynaysa oo doonaysa inay qaadato deegaanada SSC Khaatumo. Taasi waa dhici sowday. Soomaaliland waa u guuldarro kale oo soo wajahday. Falaqayaasha qaarkood ayaa leh Soomaaliland halka ilaa hadda eeganaysa waa dhabbaha in SSC Khaatumo dadkeedu ayagu arrintan ay ku heshiis ku gaari waayaan waa mar kale la kala duubtaan maamuladii ku muransanaa, halkaasna ay fursad uga hilaacda Hargeysa oo ah inay u galaan mar kale xubno saameyn loo ka soo jeeda deegaanada SSC. Waana aag waddo kasta ay u maraysa Soomaaliland hirgelintiisa. 7. Ismada haldoorka iyo siyaasiyiinta SSC oo taagan isgoys halis badan, ma damac kooban ayaa hoggaamin doona mise danaha bulshadooda ayay ka talin doonaan? Halkan kastoo ay bulsha u gashay inay xaqiijiso hadafkeeda ahaanshaha iyo jiritaankeeda, waxaa lagu qeexaa inuu maro maalmo leh murug iyo farxadba. Ismada haldoorka bulshada iyo siyaasiinta damaca leh ee deegaanadaas waxay joogaan maanta kala bayr faa'iido iyo khasaare labada jidba jihada ay qaadaan ay ka dheefsan doonaana. Haddii ay aadaan dhabbaha iskhilaafka, kala tagga, kala jeclaysiga maamulo kale, waxay rumaynayaan aragti si ba'an loo iibiyey oo ah dadka deegaanku isma indha buuxiyaan, isma xukumi karaan, waa in lagu kala dhex jiraa. Taasna waa u guuldarro mustaqbalka taariikhdu si adag u qori doonto.
يلا منت فرصتك سوء سياسياد واي هلين لكن هدي اي كوات كيسان جيتك اتلامي ديسان قوان كو دعلي كانت تلاكسونان عرقتيها قاركا ويتيح قليان درينكا بلشادة اياه الدور كو دوقت قليقة ديادان وحان شكل هاين نقون كران ميدكا ميدا مامولادة فدراليغا وانسيان عادي هاينوهو قامين دورا كان قوينتا سياسات دي عندقرن اي صوماليا عيد كاستانا باهيو قبيسان الحرير سياسات يو وضاي لاها تو وقدمين لبداس جيد ميدكا يقاتان دين عياد اي ساسي خاتمو وحا لغا اي قدونا كو تكمالان اي نقوسو وجهان فقاراها سياسات دبونتلان اي لاس عانود وانا اق هاليس بدن او مستقبل كفوك توشكو اي فينايا دادك ديگان كان امتحان كيو قعصلا اي ارنتن او جهيان haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa ballanteenu waa PC